heestaasi inay hees jacaylo tahay waxaan ka dareemay. Horta wadnahayga garaaciisiiba wuxuu tagay boqolkiiba laba boqol. Niyadda cilmi baadhayaasha jacaylka markii la baadhay jacaylka wuxuu isugu soo ururay in qofku haddaanu qofka jeclayn aanu ka soo hadhin in niyadda loo dhiso. Dad badan oo jacayl hayoon la kulmay, weliba anigu gaar ahaanteeda, waxay taagan yihiin waxbabayuuna jeclaan niyaddun ha noo dhiso. Abwaankuna dadkaasu hore ula kulmay baan filayaa, dabadeedsana markaasuu ka sameeyey heestan niyadda u dhis. Abwaan daahagaas iyo heestaasi niyadda u dhis. Darmaan qurux lagu mariima dareenka naftayda kiciya deegan baxday ubax dilaacay waxaan kam qasada galgacaylka darta uharadana inaya haya diga ku ooyaya sida ku arka ku ilmaynaya anna imo gidur ku taaladiyo takyu intaasina waa dhaxtaal wey guri barwaaqo sagal mustafa guriga caawad ka soo baxdo daaradaha inu marnaa iyo hoolash haye de madama tiri ka soo bax guriga daarada ma jeclayno dhaxantan diidaya moogti waa gaga haye yalka daaradu ma xuma waa iska joogayaa kulay wax badan caawayday odhan maayo laakiin hees yaro bedelada bayno garanays xabad iyo roode nooci kala ayayno ha fanaaniintan ka dhanaansadana waxaan leeyahay iska raalli ahaa waagaag midda labaad sagal mustafa xasan halkaas ka daawanayo heesaa muusiga la kuma ciyaarto haye heestid waa bilaa muusiga ku ciyaarsa waagaag inaga isku garacna muusiga ha marka wax badan hay samayn garab ku sayda sida habashida waagaag intaa waan ka adago waan soo bartay oo maalin dhaweyd baabani Ethiopia ka yimida soo ma meel ku soconaa ku soco haye way heestu waxay odhanaysaa nimbaa gabadhiisa isku maa ku imaaye nimbaa gabadhiisa ku amaanaya haye heesta xasanada baa qaaday intii ay hagaagsanayd iyo qaadi jiray xasanada haye marka caadiga ahayd imika wuu caadi waxay odhanaysaa ducaysanay wiilkayo adoo daayar baan ku dhalay dabeed waxaan noqday askari imika ninkani gabadhiisu sheegaya ducaysanay naagtayee adoo daayar baan ku qabay dabeed waxaan furay mid hore anoo waligay ku diilinayo ducaan kugu soo korshee asaagay wuxuu dadaalay afar dumar yeeshay adan kugu dhalay qaali allah hayaa darta halgankan u maray rabbigay iguma darnaanine uur baan ka dul taagayo kambu baa ka dul dhisay kii askarta markaa dugsi sare dhammaysay adoon qurba joog ba doonin inaan sariir wada dakayno adaa dalbado jeclaaday intaasaan caawa kaga baxayaa bal maya adigoo nala jooga waxoogaa qasal baanu yara baahnay ciidna way tahay oo farxadda laftarkaaga bal hadda kaydkii hore ee heesaha aan caadiga ahayn ururada aan dawliga ahayn baad maqli jirnee way hadda waxaan u gelinaa sheeko hadday da noqoto qasalku inuu si farbato waxaan ka sheekeynayaa horta in badan baan meelahaas kaa daawanayo laftarkaygu aan islahaa goormaad soo yara garab istaagtay adigu sheekooyinka aad samayso ama intii aad majaajilo samaynaysay majaajilo markaad dib aad isku daawato ama hees markaad aad bedesho aad dib u dhagaysato aad adiga laftarkaagu isku qosasho inta dadka dhaafto ma jirtaa teebaa kamid a qisadu qisa dhabay ahayd wiil saaxiibkeen ka sameeyey oo markasta gabadhiisa amaan jiro iyana way u roonayd moogta marka imika waaba isnicibno waxaan leeyahay iga raali noqon halkan cawfis baan ka weydiisanaya saaxiibkay marka qisadiisaan ka sameeyey magaciisa ma sheegayo reer magaalnimaan ku darana marka caawa waxaa inoo gelayaa sheeko aan filayo inay ku habboon tahay oo wacyigelin ah
haye inaan baa miyi ka timi dadna waxay tiri waxay aragtay hablaha magaalada oo cadcad oo qurqurxa badan haye iyana waa loo sheegay yaraantaadii waa cadaan jirtay waa lagu way cadaan jirtay ha dadna haysta waxa ku dhacday yaraantaad cadaan jirtay qaar iyada ka yimi oo mid midoobaanasho waa cadaadan markii magaalada soo galay haye aray baqtida waxay tiri magaaladan galiya magaaladii bay dadna eedadeedoo meesha degan bay u timi show eedadeed hablaha dhashay baray tahriibiyaanba oo socdaanba oo socdaanba haye marka ay xafadii timay tiri ay boorsoonki xidhe saasna haa qabanaysan ba tahriibina suuqay ma wasar kayd de walaalnay ku dara tahriibka ha tahriibka haye salaaynaa lagu tahriibina ka dhaadhiisira naa igu dara tahriibtan doonaya amsad haye dadna waxay raahdeen midaway doonaysa wa kixiye wala socdo oo jaala la yara saxdo islaantii oo mobiladii garaacday wax dhaawa la waa waxay seetaa tooshle injir lagu duuduubay lagu duuduubay seetaa islaantu waa istiibal garaac inantay ku timi halo letri hooyo waay gaasri tuma hadu weydid walaasay tiri naa waa eedaday waa islaanti gaasri aan ka habli yaad wax ka qabateen waan tahriibna oo soo noqon naqada noo sidiga markaasay dadna santri tahriibna alla balaaya kugu dhacday islaamaha dhurta markaasay tiri say tiri ee naga da hadalku waa tahriibna oo sirqada dadna habliba ka damiyay moobalkii waa la socdo markii la isla galay meelihii waaweyn ee magafe ayaa halkan carabiga lagu hadlaa hortay markii ay magaalada ka baxaysay waa sheekada dhaafay bas iska salaamada dhaadheer bay soo raacday kadib waxay maqli jirtay wixii dheer waa tareen inta qorta kala dhacaysba bis haye oo roo haasil xaqna markii la tagay ayaa dee ay istiri baskii aan safka hore lagaaga horeen daqada la dhee sab markii ka yuga la galay lacagta xaadirinta ay isqadintay wanka ofna uu qof walba xagga dow maraya moogta xisleeyaan lagu horeen way isqadintay dadna kii waa qabto hada ummu raqam taxarig ama jiray isu jidab satay war yar Allah wallahi wa hal wallahi wa billahi wa tallahi wa hal iyo demiyaga timo wa hal ha maani gacantaada taabata markaas ay aragtay inaan loo joojinay say habli eegtay ka dambeeyteen naaqadanay dawlaan kadi ka iskarnay igala hada ku yiro duumanaya markaas ay tiri waxay kuleeyeen lambarka hooyada sheeg markaas ay tiri la hooyada lambarnaa hay wadagteen kama igala hada samsi igala limis amaro haasil markii inantii la buquujiyay la duduubay habli yiraahdeen saddexdaas meel baa laga dhiibayaa sida waa la siiday badii markii la koray ay saaw kurbatay alla waxa meeshan buluugayay ifkii miyeenu ka nimiyay saasay ruuxantaynantiba saddexdan laba nin oo xoogaweyn baa la yiri mid oo 12 ka fadhiisay mid oo balsebana anaga buquujiya dadna garbuun bay saaw ku qabteen jig bal hees daqaa habli siiday waa tagay ariya amaro haasil markii la tagay talyaani aya talyaani qolad ku si kaxayso tareen ku raacinaysa haya qoladii tareenka raacinaysay qoladii tareenka raacinaysay bitri ayaa inamada yimaadeen ina marsha waxa laga baxaya halkana mustawa waxa lagu dhacaya ingiriisada la hormariya halkaas street 24 laga dhacaya dadna halkaas in holda uu markaa joogna taas joogniyo may anuu nin dumo raacay ama jir ku horan uga habli bay sidii wallahi raacimayso sayidahay naana kamad garanay wa ina kiisa kariye ee daay dhashay xagan ku maqnaa kasta meesiga baa dirba hay qaado farbaynta meel dhigta ila maanta markii laga dhaansanay xaga joogto markii laga dhaansanay xaga joog tabeedna tanayna kiba fair dubto shiride ku dhufo sahabliilan xaga dabay taageen walanti ka deewra markaas uu wallahi hadii cilisina madax dhulka uga taag amar waxa hasil wala israaca trenki baa la wada fuula inankii baa wuxuu ku yiri iyadii isku kursay noqdeen waxaan kala barayaa magaalada hadda waxaanu ka laabanay mustawici masaajidkii muslimiinta mikinisadii street 24 hadda dhulka hoosisiin marano furbo meel bay dhigteen wa anaguna habaaray leeyo soo dhimato markaas inta sayid wallahi dhulka hoosisiin marana sayidna adana ku dhufata isnaanta furbo meel uu ku dhuftuuri dhulka hoosisiin marana dad badan ka qabtaan sayid ma wala amar oo haasil aan soo gaabiyo sheeg markii xagga Yurub la tagay dadkeena markii weel baxnaa sheegtaan waxa la sheegay gabadh Saudiiga inta laabilood ku maqnaa markii soo noqotay orgixinyaa ku dhigto tiri ama ma dhiiqayee
ilaahay ha ku haybadeeyo ilaahayna haybada ku sii badiyo ayaanu ku leenahay aad iyo aad baad mahadsantay ka qaybgalka barnaamijka ay salaantidi bay hadhay laakiin dii salaam cid ma salaamine yaa salaamine ay hadhin way iska salaam bal marka koowaad waxa salaamaya haaskayga aad igu qaaliga yee macnihi nolosha isla fahmay waq oo adag timo ogti ay ila fahantay macni aad baan u salaamaya labadeed in kula kula xamaanta bi khair baan leeyahay wallahi la soo waxa kale aad u salaamaya labadeed carruur oo laba hablood inkastoo mid jiifto aanay fahmin ba salaanta laakiin sayalkay waan salaamaya waxa kale aad u salaamaya hooyada qaali cibaado xasan jaamac macni waxa noqonaysa expensive xasan tiger baa leela waan salaamaya kooxda dayax baro dhan aad baan u salaamaya adigana si qaali oo ka duuman ku salaamaya aad iyo aad sidoo kale kaaga qaaday aniguna waxa kale aan leeyahay abdulshibaar kuma galay asalka ki qadi wa hadal uma baahna aad wa hes macnihi boqolkiiba boqola ayaa haydalkaasan lugtan sa kala imogta aad iyo aad hurdada bay naga kicisay dhammaan gidigood kooxda dayaxbaan aad baan u salaamaya ka waysayna ma salaamaya abdikariin isaga waysayna ha waka intaas ay gaadantahay aad iyo aad baad u mahadsantahay